madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa maanta oo salaasaha booqanaya kuuriyada waqooyi markii ugu horeysay muddo afar iyo labaatan sana master putin ayaa la kulmi doona hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-un iyagoo wadahadal ku yeelanaya caasimada buyanganka labada hogaamiya ayaa bishii setembar ku kulmay magaalada vlorofstarg ee dalka ruushka balse waa booqashadii ugu horeysay ee master putin uu ku togaya buyanganka tan iyo sanadkii labadii kun mareykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay hi xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal kremlinka ayaa ku tilmaamtay dhacdadani booqasho saaxiibtinimo o dowladeed iyadoo warbaahinta ruushku ay ku waramaysay master putin iyo master kim laga yaabo inay kala siexdaan heshiis iskaashi oo ay ku jiraan arrimaha dhanka ammaanka waxaana ay si wada jir ah bayaan u siin doonaan warbaahinta ee sanadkii labadii kun bilowgii shaqadiisa madaxweynenimo master putin waxa uu la kulmay master kim aabihi oo weli ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya xidhiirka labada dal ayaa sare u kacay sanadadii u dambeeyey gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ruushku si buuxdo weeraray ukrain washington iyo siyol waxa ay ku eedeeyeen buyagaanka inay moscow siiso madaafiiciya qalab kale oo ay ku badan tahay inay ku bedelato cunto iyo gargaal militari iyo sidoo kale waxyaabo tikhnolojiyadeed waqooyiga kuuriya iyo ruushka labaduwa waxa ay dafireen jiritaanka heshiiska hubka kuuriyada woqooyi kadi master putin ayaa la filayaa inu booqdo fitnam oo ah dal shuuci ah oo ay muddo dheer xulafo ahaayeen iyadoo la filaya in labada dal ay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin ganacsigu dla jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa gubji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqodlngala s